سومالي لان ايا اوود كلا وريك تي صدح يطوانكا بيش اللباد لباتان لباتان ايا افر حويدا دولكا سومالي دا تاسي او اي هايدا دول ما ديادو او دير تاي ديگنين كما دنبايسا ما ملكا مغالا دا مغدشو اي حارون تا ودن كا سوماليا غالب كي او قدن بيي او لغو حيري مدارة دا سومالي لان ايا موران سوابي دونا ان ديگاما دا سومالي دا اي دياردو هكا ليحدا دعودو اي سومالي لان او كلا دير تاي هايدا اي كاو اي غرمد ميدوبي ayaa sababi doona inay ku khasbanaadaan siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta magaalada Muqdisho wada hadal rasmi ah in laga galo maamulka hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya sidee ayay hadaba ugu suurta galeysa Somaliland inay amar siiso diyaaradaha ku degaya madaarada wadanka Soomaaliya warbixinteenan ayaynu ku soo koobaynaa qodobadaasi Somaliland ayaa shaac ka qaaday inay si rasmi ah ula wareegtay hawadeeda oo muddo 6 sanadood ah laga maamulayay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Hase yeeshee tan waxa kalifay bay tiri in ay ku takrifashay Soomaaliya awoodii maamulka hawada ee ay gacanta ku haysay muddadaasi. Waxana ay ku kacday talaabooyin la yaab leh kuwaasi oo ay Soomaaliland caalamka la wadaagtay sida uu sheegay maareeyaha hay'adda duulimaadyada Soomaaliland Cumar Sayid. kaasi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Ciigaal International Air Board isaga oo soo bandhigay in ay Soomaaliland si buuxda hawadeeda ula wareegtay sida oo kalena guud ahaanba hawada Soomaaliya iyo Soomaaliland ay geli doonaan khalkhal taasina ay sababi doonto in miiska wada hadalka la isugu yimaado oo ay Soomaaliya joojiso madaxtaaga iyo awood sheegashada waqtigan xaadirka ah aan meel gaarsiisnayn Soomaaliland ayaa waxa ay daaha ka rogtay beesha caalamka inay u dirtay waraaqo kala duwan kuwaasi oo ay ku kala aadisay xarunta qaramada midoobay iyo sida oo kale hay'adda ee kaawo ee u qaabilsan duulimaadyada adduunka taasi oo fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee caasimadda u ah wadanka Kenya Soomaaliland ayaa si waxa ay qaaday dhowr talaabo oo qarsoon kuwaasi oo u suurta gelinaya inay awood ku soo ceshato hawadeeda sida ay la wareediyo hoose oo warbaahinta xuquuqal ay heshay sheegayaana waxa lagu xiray airportada iyo madaarada Soomaaliland qalab casri ah oo ay si wada jir ah uga qayb qaateen wadanka Itoobiya iyo sida oo kale dalka Taiwan ee ay Soomaaliland saaxiibada yihiin kaasi oo suurta gelinaya in diyaaradaha hawada dhulka Soomaalida ku jira oo dhan ay la hadli karto Soomaaliland kuwaasi oo ay amar ku siin karto inay degaan iyo sida oo kale inay ka baxaan hawada ama si aanay soo fariisan waxaa sidoo oo kale farsamooyinkan iyo khubrada tani ay suurta gelinayaan sida ay la wareediyo hoose oo hay'adda duulimaadyada Soomaaliland ka agdhowino xaqiijisay in diyaaradda la aqbali karo sida oo kalena diyaarad ay Soomaaliya aqbashay ama se codsiga soo gudbisay oo aanay weli aqbalin Soomaaliland ay diidi karto tani ayaa waxa ay keeni doontaa maamulka diyaaradaha khalkhal badan iyo sida oo kale inay aamini waayaan hawada dhulka Soomaalida maareeyaha hay'adda duulimaadyada ee Soomaaliland Cumar Sayid Cabdullaahi Aadan oo sheegay inay Soomaaliya si cad uga baxday heshiisyadii iyo wada hadalladii socday muddo ka badan 12 sanadood kuwaasi oo ay baab khiyaamo ah kula dhaqantay Soomaaliland iyada oo dhaqaalihii hawada ka soo bixi jiray oo ay si dhexdhexaad ah u haysay hay'adda ee kaawna iyadu qaadatay maareeyaha ayaa intaasii waxa uu ku daray tan iyo xilligaasi inay xiirinayeen heshiisyadii ay beesha caalamku goobjooga ka ahayd haatan se Soomaaliland ayaa adeegsanaysa awooddeeda hawadeedina maanta laga bilaabo ay si rasmi ah ula soo wareegtay wixii khalkhal iyo khasaare ka yimaadana ay mas'uuliyadeeda qaadayaan siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta siyaasadeeyay duulimaadyada rayidka ah ee magaalada Muqdisho tani ayaa noqon doonta rajadii ugu dambeysay iyo awooddii ay Soomaaliya haysatay oo markan ay ka faramaroojinayso Soomaaliland sida ay sheegtay hay'adda duulimaadyada oo maanta digniinka madanbaysa u dirtay mas'uuliyiinta magaalada Muqdisho talaabooyinka ay Soomaaliland qaaday ee ay koob ka tahay dacwadaha caalamka loo kala diray qalabka cusub ee la rakibay iyo khubrada waqtigan xaadirka ah ku sugan madaarka Hargeysa ee isha ku haya diyaaradaha soo gelaya hawada Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa waxay khasbi doontaa miiska wada hadalka inay yimaadaan siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta wadanka Soomaaliya